geeridiis waxa noo soo gaartay anigu sambuuska ganacsada anoo sambuuska gadaayo asuuq lii uu keenay walaalkaa halkaas oo yaala tabcaan waay markaa uu imaadna soo waay meedki siyaala ugu umaade sidaas wax u jiraan ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ayaa isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho waxa ay ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada derbiye jiifka ee halkaas ku sugnaa haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay isgoyska oo ku aadan ilinka laga galo madaxtooyada qaranka kuwaasi oo gubay taayiro iyaga oo dalbanaya in la qabto ninka ka tirsan ciidamada AMISOM ee la sheegay inuu dilay muwaadinka Soomaaliyeed wiilka la dilay ayaa magaciisana loogu sheegay Xuseen Cusmaan Cabdullaahi kaasi oo sida la tilmaamay hooyadiis iyo aabihiis ay geeriyodeen wadada gasho madaxtooyada qaranka ayaa saacado kooban waxa ay gashay xaalad akirnaana iyadoo uu istaagay socodkii gaadiidka muddo saacado ah ayaa la tilmaamay in meedka wiilka uu yilay halka lagu toogtay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ayaa warbaahinta Shabeelle uga waramay waxa dhacay anigoo leedahay xaalad daahil shaqale horta meesha meesha ka dhacay in xumulo aad kaysa kale baa walaalkay aqdar lagu dilay yaa sharciyse oo diinta sharciga digeysa anaga ninkaas aan ool toogto yaa ni wax ma galab sanin dadka shicibka dhan aan ku cadeeyo yaa wax oo galab sanin oo waxaan ka biineen muslimka dhan aan ku mar qaati furooyin xaqiis waxaan rabnaa ana xaqiis loo soo dhixiyo ninkaas anaga ninkaas dili oo meel noola soo saaro anaga sidaas aan rabnaa qolada disha oo waan dhees waay oo sharci waxay ku dileen aqdar ay ku dileen yaa xaqiis aan rabnaa ana meel noola soo saaro geeridiis waxa noo soo gaartay anoo sambuuska ganacsada anoo sambuuska gadaayo asuuq lii uu keenay walaalkaa halkaas oo yaala tabcaan waay markaa uu imaadna soo waay meedki siyaala ugu umaade sidaas wax u jiraan wuxuu yaala aday ninka waxa 3 saac la dilay allah iyo 6 saac 7 saac dhawaana la qaaday ana abri yartay adashay hooyadii hooyadii isku aabo waay abisa abis waa inta hooyadiisna way dhimatay waxa oo meeshan joogan walaalihiis waay waxaan rabaa ninkaasi walaalkay inaa wax loo qabto cadaalad haday jirto oo sharci oo jiro ninkii oo dilay inaa wax oo laga qabto sidaasaan rabaa ani ballaha ayaa saaki bartaan ayaa ka dhacay ayadoo ah meeshan madaxtooyada dhinaceeda ah Umar Tuure Ceelgaab nin maskiin ah oo meelaha iska taataagan ay AMISOM ku dhufateen xabad kuygoor waxay la waayeen qoriga weyn ayay la heleen aakihii marka mana qabataa anagoo shicibna in bilaamicna darun iskalna la laayo marka walaalahay Soomaaliyeed waxyaan ku cadsanahay in si degdeg ah waxyaan lagu qabtaan dowladda Xashe Maxamuud wuxuu ahaa shicib ayuu ahaa haa wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaafadeed ayuu ahaa xaafad ayuuna la joogay laamiga ayuu soo aaday laamiga ayuu xannaa AMISOM ayaa gudbeysay kisteris oo gudbeysiyey xabadu ku qaadeen wuxuu ku sameeyna ma jirto ilaa isaas kadib maxaa dhacay kadib waxa dhacay in meeshii lagu gubo oo ninka aan lahno ninkii aan rabnaa oo ninka naga dilay ninka waa nin Soomaaliyeed anigoo sidii ku heena askarti Soomaaliyeedna xabadna la daaleen midna waa naga sii dhaawac may oo Soomaalideen ahay intaas yaan haynaa anaga saaki marka wiilka la dilay xagee ku sugnaad adey meesha ayaan joogay maqaayad ku taalo waxay indhihii ku arkin oo sii dhacayo iyo meeshii dadweynihii iskugu maadeen aygii sii carreen oo sii qabtay ciidankay oo labada meelood beebo laga istaajiyey oo la sii haayo kadib ayaa wariyay waxaas ayaa imaadeen walaalihiina way jijway joogaan ala sii wareest Batool Cusmaan Cabdullaahi Xeedar anoo taan degmad Xamarweyne ma fahante walaalkay aan guriga joogna nool soo sheegay dhankaas iska taagnaa laawo iska soo socday baabuurku aan dheeskan geeska soo taagnaa baabuurku intoo ka mooday oo sugaayay iyo aan dheeska liishka saan u abaare oo u dhici waay qoriirasha soo qaatay loo dhaay oo ku dhuftay oo soo waxba galabsanno meesha iska taagan dadka dhan oo umada Ilaahay ku marqaad furina sheegooyin marka cadaalada aan baahanna nin gaalno muslim dil haqmiya marka waa kaasi wax u jiraan walaalkay adiga halkaan aad taagan tahay maxaa xilliga u taagan tahay maadaam walaalkaa saakin la dilay walaalkaas saakin la dilay xilligan waxa u taagan cadaaladan rabnaa meedkiisa meedkiisa wax dhan waa wada baxeen intay ka wada baxeen yaa qaaday calan xalan la geeyay
وكاسسي وحجران والله اسك خرابين اسك خرابنا ومقالد اسك خرابنا اسك اي واحد مسكهن اسك خرابنا سسي وحجران ها عدالتان طلبنا بس عدالتنا نال سو صار واخ كلا طلبنا مالا ربشدهي دعاي ديلك كديبا ايا لا شيغي انو كو دعوامي ويل كلا سيده دد غوب جوغيال اها اينو شيغن hore ayaa ciidamada amisom waxa sidan oo kale ay u dileen muwaadiniin Soomaaliyeed xilli ay marayeen wadooyinka magaalada Muqdisho Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho